هي أذاها مركز حلبان هذا سقارقود إكهال لاين أنا واللقبة هي أذاها قارقود إن دولة الصومالية هي أذاها ترى ضبنا الله يري هذا وأمين سنة وح بروبلمنا رأي قاسمها كلي وعبان تاي وهي أذا إن لقيح هي أذاها قارقود أو شقيون كود إقبان كران غيبها وزارتها إن متكسب هي أذلا سو بمهم دت كاس شقلا أنت هاي إن شقلا أبوره هي أذان وح بروبلم كم قبته هي أذان هذا دت قاعدين يصير دت كاس أو شغلة أنت هاي سو وزارتها الجوجا أما بنانك كإيماني وهي أدي لقوم يلين لها أما تقال شق أبور ورادين لها سو مركز دوت داس ووح أن داود ورادين إن هي أدي داوين لها دوابة تنبا جو أن كاس وسامين عقلك يلين دونا سومالي شق أبور كأبون سومالي كر كبع دقاله كر وقع سومالي أو كدون سيدي هري إن هاي إن قيب كن قطوة هي أدي لسنا وزير كوزارة قرشين تا محمود بنا بنا يلا تاجنا وزير سود عمر كهري xilbanaadu qaar waxay sheegeen hay'adahan badan ee wasiiradu ama wasaaraduhu ay sameeynaan in looga gol leeyahay sida halka ay u dhigeen in shaqaalaha rayidka ah xuquuqdooda lagu duudsiyo oo xilligan aan loo baahneen arintaas maxay tahay hay'ad aad maanta lagu meel mariyo hay'adan horta waa hay'ad hadii in la meel mariyo ay tahay hay'adda ugu muhiimsaneed dalka inuu meel mariyo waa hay'addii maalgelinta dalka ama hay'adda maalgashiga Soomaaliya lahaa waa hay'addii ka shaqeynaysa Soomaaliya in la maalgashto hay'adaha marka xilbanaadaas qaarkood ay ka hadlayaan anuu waa la qabaa hay'adaha qaarkood in dawladda Soomaaliya hay'adaha tirada badan la yare aadan u aaminsanahay wax problemna ra'yigaas ma aha kaliya waxay u baahan tahay waa hay'ada in la qeexo hay'adaha qaarkood oo ay shaqooyinkooda ay qaban karaan qaybaha wasaaradaha in midkasta hay'ad la soo biyo muhiim ah laakiin Soomaaliya si loo maalgashto oo adduunyada iyo wadamada aan la kulanno oo dad maalgashadaal u soo jiidano waxa u baahanahay hay'ad shaqadeeda iyo waxeeda iyo fahmadeeda iyo sharciyadeeda u dhameystiranta oo baarlamaanka Soomaaliya sharciyad ku meel mariyay Soomaaliya oo dhan inuu maalgelinteeda u raadiyo waxa la socota sanadkii soo dhaafnay 2023 Soomaaliya maalgashiga shisheeye waxa la dhaa waxa soo galay 700 milyan oo dollar ma ahan wax anaga aan sheegayna bis adduunyada maalgashiga report ka soo baxaa ay ku jirtaa lacag intaas leeg inay soo gasho waxay u baahan tahay dad oo mataqaana shaqadoodu tahay arintan inuu baarlamaanka marka dadkaasi in baawar gareeyo sharciyad ku ku awood siiyo aad ay muhiim u tahay soo marka hay'adihii la isku haystay adan ma waa hay'adan hay'ad baarlamaanka isku raacsan yahay muhiimadiisa macnaha hal ama laba xildhibaan aragti ka keenay intii kale waa wada codaysay soo marka maanta waxa ay si historic ah go'aankaas wuxuu saameyn xoog leh ku yelan doonaa Soomaaliya shaqo abuurka abuunta Soomaaliya kor kobac dhaqaalaha kor u kaco Soomaaliya oo ka duwan sidii hore inay qayb ka noqoto hay'ad dhisileed aadan u maasiin wasaaradaha dabcan waxa jooga shaqaale xitaa xuquuq aan qaadan ama kuwa ku meel gaara marka hay'adahan la sameeynaayo maxaa diiday in laga shaqaaleysiiyo waxa la leeyahay dad qaraabadiina ama dadba banaanka keenaysaan oo aad mashruuc shaqo ugu abuureysaan maba islahanba dadkaas shaqo la'aanta haysa in shaqo loo abuuro hay'adan wax problem kuma qabto hay'adan haddii dad qaadanaysaan dadkaas oo shaqo la'aanta haysa wasaaradaha jooga ama banaanka ka imaanay waa hay'adii lagu meeleen lahaa ama dhaqaale shaqo abuur u raadin lahayd soo marka doodaas waa wax aan daawada u raadin in hay'adii daaweyn lahayd waa batanba intaas ma raba inay macnaha ay shacabkana ogaadeen xilbanaadana ogaadaan aad baa maasaa.